sor anna aadan ismaaciil ayaa maanta deeq soo gaarsiisay isbitaalka guud ee magaaladaasi gabiiray deeqdaasi oo isugu jirta qalabka suuxdinta oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan bulshada reer gabiley ee ku dhaqan mas-uuliyiinta isbitaalka guud ee magaaladaasi gabiley doctor ridwaan maxamed cali adna aadan ismaaciil oo hadalku meelkaasi ka jeedisay ayaa sharaxday in qalabkani ahmiyad ballaaran u leeyahay guud ahaanba dadka ka faa'iidaysanaya agaasimaha guud ee isbitaalka gabiil oo halkaasi hadda la kooban ka jeediyey ayaa adna aadan ismaaciil uga mahadnaqay waxqabadka inta badan la garab taaganta gudoomiye ku-xigeenka gobolka gabiil ee cali cabse oo isla halkaasi hadda la kooban ka jeediyey ayaa isaguna sidoo kale uga mahadnaqay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee guud ahaanba isbitaalkan gacanta ku haysa iyo doctor adna aadan ismaaciil oo uu ku tilmaamay inay reer gabiley garab laxaada siiso haddii ay noqoto ardayda wax ka barata isbitaalka guud ee magaalada gabiley. Waxaa maanta safarkan aan ugu nimid isbitaalka gabiley aan ugu nimid inaanu ku wareejino isbitaalka qalab loogu talagalay qaybta qalliinka oo suuxdinta loogu talagalay. qalabkano laba kun iyo kow iyo tobankii isbitaalkayga hargeysa mid ka mida la siiyey nin qalab suuxin qofkaa lagu suuxiyo oo la hubo oo isu dheeli tiran hawadii iyo wixii kale ee qofkaa looga baahnaa dhakhtarku qalliinkii keligii ma geli karo. qalabkaa suuxintu waa ka badh badbaadada iyo xanaanada qofkaa la qalayo. xisbitaalka booramana tababar buu bilaabay. waxaa inoo soo baxay kaadar suuxiyayaala oo caafimaadka yaqaana oo mid ka mid iyo cisbitaalka inuu maanta joogo. waxay markaa noqotay markii suuxiyayaashii la helay in haddaba qalabka lagu shaqayn lahaa inaan loo helo sanad iyo badh bay u qaatay inaan hooyo caruurteedana u kale ahayd tama jecla. haddaan isbitaal u helo intii kalena ay dayacan yihiin waa yara ma hagaagsanaa. markaanu sideed u helay oo gobol walba xabadiisii aan u helay ayaanu maanta qaybinaynaa. hambal yaro waxaan hambal yar iyo mahadnaq u dirayaa ciddii tiyaatarka inoo hagaajisay masuuliska ahaa iyo xasan ratiin koobi iyo jaaliyadii baan aada ugu mahadnaqaya. waa tiyaatarka ugu wanaagsanee intii aanu maraynay maalmahan tiyaatarka ugu wanaagsan weeyaan gadaasha. waxaa intaa raaca laba sanood oo dambe haddii aynu jirro oo qalabkana uu jiro dayactirkiisa iyo spare partkiisa iyo wixii laga bedelaya ka bedelidooda annagaa kafaalo qaadayna oo ciddiina siisaba kafaalo qaadaysa in aad qiimaha ay bahashaasu leedahay markiidaansu leedahay inaad inoo ilaalisaan wada umadeeniiba iyo waxaynay noogu qabanayaan shay noogu qabanaysaa marta gudoomiya naga gudooma waxaan aad iyo aad maanta halkan admarkaga gudoomay oo ay noo keentay mashiinkaasi casriga ah ee runtii wax ka weyn loogu talagalay qofka la suuxinayo oo shaqaalihii ku tababaraana u joogaan waan ognahay oo qofku marka uu suuxsan yahay nool iyo geeri u dhexeeya mashiin aad u casriya oo noocii ugu dambeeyeya oo siyaabo badan loo isticmaali karayo ayay maanta halkan aad inagu wareejisay. aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa jazaakumullaahu khayr. waxaa kaloon aad ugu mahadnaqaynaa aadna sida iyada oo age kaasa hooyadeena ay had iyo jeer heeganka ugu tahay in ay dibudhiska laga soo bilaabo dibudhiskii somalilan hawsha ugu weyn ee maanta ay haysaana ay tahay hawsha isbitaalada khaasatan anagu haddaan reer gabiley nahay runtii aad iyo aad meel aaday nagaga qoran tahay waxay noo soo tababartay laba group oo isbitaalkan ka shaqeeyo oo mulisooyina hablahaasa runtii aad iyo aad loogu reeyey adna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa jazaakallaahu khayra kan aad noo keenteena sida aad ugula dardaarantay ilaahay idinkii waan ilaalin doonaa in marwo adna aadan dhakhtar adna aadan ay maanta isbitaalka guud ee gabiley soo gaarsiisay deeq ah qalab suuxin oo mashiin casri ah oo aada looga baahnaa guud ahaan gobolka gabiley. waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad leeahay allaha kaajisa isiyo deeqda maaha markii ugu horreysa ee marwo adna aadan tiimkeeda suuxiyaasha iyo aqoon-yahanadeedu ay deeq waxbarasho amba qalab amba tacaba ay keenaan isbitaalka guud ee gabiley. aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. waa markii aan odhan karo
isbitaalka guud ee gabiray oo maanta ahay agaasimihiisii tiirarka waxa u taagay agaasimihii hore ee isbitaalka dr deeqo cumar xaaji saciid oo maanta ah hooyada qofka lagu daydo gobolka gabiray waayo ubaxa maanta aan beeranayno waqtigaana mid aan isbitaalka guud ee gabiray runtii aqoon fara badan maan lahayn haddayna deeqi joodina maanta halkii aan joogo maan gaadhin aada iyo aad waxta dr deeqo u mahad celinaya waxaan mar labaad u mahad celinaya allaha noo sikhray in maanta adna aadan ay qalabkaa iyadoo hore noogu deexday ubax aqoon-yahana ah oo maanta wax weyn ka bedelay adeega isbitaalka guud ee gobolka gabiray aada iyo aada mahadsantay hooyo mar iyo mastaxaad buu kumadnaya allah ka jisaayi siiyo waxaanu kugu ducaynaa in ilaahay cirdhar iyo caafimaad ku siiyo waa nimcaan dhiig tv qaranka gabi